كلن كانوا يسوق بنقابسي وسارد الديجان كي يسبدل كعمل هذا السمار لأن يا واحد كسوق يبقلي مسؤولين تسرع وسارد الديجان كي يسبدل كعمل هذا أجسم واحد يدا يسدوياشا وسارد السي وحنا كلن كلا جهد لي دبر جوينتا جيت كلايق نجرم واجا أو أفديجان كهيا رولكا أحمد إبراهيم والصماء أو أجسمها واحدة درت يضاق وسارد الديجان كي يسبدل كعمل هذا وهل كاسكهد لي aya ka warramay mashruuca dabar goynta iyo tirtirida geedka garanwaaga ee dhibaatooyinka badan deegaanka ku haya kaas oo ay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waday isla markaasina ka shaqeynaysay muddo dheer waxa halkan maanta inooga furmaya shirkeeni garanwaaga ama resource management ayo shirkaas oo socon doona muddo 6 maalmood oo ka bilaabanta maanta waxaan lagu falanqeynayaa runtii dhibaatooyinka uu garanwaagu inoo leeyahay iyo de manafaad kisba ilaa wax bilaab adduunyada ilaahay u soo saaro bilaab manafaad ima jiraan marka shirkaas oo ay runtii inoo maalgelisay ay laga maalgeliyay World Bank mashruuca World Bank la yahay Biore ama Barwaaqo runtii mashruucaasi waxyaalo fara badan oo Rangelandka iyo runtii wasaaradda abu runtii inoo qorsheysan inuu sanadaha soo socda inoo qabto hadii ilaahay ka dhigo laga maalgeliyo waxa kamid ah runtii barsoobiska kan ama garanwaaga kan oo runtii aan ku ekeen training kan oo qura laakiin waxyaalo fara badan laga qaban doona ama study laga sameeyo ama sidii loo isticmaali lahaa baalka kan barsoobisku sidiisaba waa aafo ku soo kordhay wadankeena oo runtii waxyaalo aad iyo aad u weyn ku haysay deegaanka iyo dalkiiba qabsaday si dhaqso badan ugu fidaya dhul beereedkii dhul daaqsimeedkii eelashii biyaha meel walba dibaatadiisu ay saameysay isla markaana ka bixi kara meel kasta dhulkii milixda lahaa iyo jaanka ahaa dhulkii hawdka ahaa dhulkii buuraleyda ahaa meel kasta ka bixi kara agaasmaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada maxamed abdullahi tucaale oo isna halkaas ka hadlay ayaa sharaxay muhiimadda kulankan oo socon doona muddo 6 cisha ah kaas oo si weyn looga arrisan doono wadooyinkii loo mari lahaa qaabkii loo tirtiri lahaa si loo tirtiro oo meesha looga saaro dibta uu ku hayo deegaanka geedka loo yaqaan garanwaagu arintan geedkan ayuu nahay Soomaaliyeen garanwaagu wuxuu ka mid yahay codsooyinka deegaankeena loo soo diray ummad kasto oo dalka adduunyada ku nooli waxay maskaxdeeda ayay tuujisaa waxay isweydiisaa bal inay arintan maxay ka qaban kartaa wasaaradda muddo dheer bay arintan ka shaqeynaysay dhinacyo badan bay ka eegtay een haday tahay iyada haday tahay xafiisada la shaqeeyo intuba cilmi baarisay badan laga sameeyay waxa weeye in kulankan maanta uu daaran yahay oo uu iyo fur u yahay kulamo fara badan oo ku taxaluuqa si strategically ah inaynu arrintan u darsno kan maanta nuxurkiisu waa conceptual understanding bal dadkeena kala duwanay wixii inaan si cilmiyan u fahanno oo la isweydiiyo horta waxaan muxuu yahay muxuu yahay dhibaatooyinkiisu maxaa faa'iidooyinkiisu muxuu yahay sidee loo maamuli karaa bulshadu sidee iyo maxaa la yiraahdaa national institutions-ki sidee bay iska kaashan karaan maxay wada qaban karaan marka qorshuhu wuxuu ahaa programka wasaaraddu ay ka shaqeynaysay maalgelintii xafiiska bankiga adduunka Mareykanka ku lahaa ayaa component kamid ah oo wasaaradda codsatay in loogu daro ama activity ahaan ayuu qayb weyn ka ahaa haba ahaatee waxyaabaha qorshaysan ee imika qabanayna waxaa ka mid ah inaynu community-ga ku noqono community-gu iyaga base u ah waa in iyaga guddiga laga sameeyaa waa in haddaba taa intaan la gaarin baan isla garanay ugu dambeynna wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare ayaa iyaduna halkaasii hadalada dardaaran ah ka jeedisay waxaana ay ka warantay qiimaha ay leedahay in la fahmo dabar goynta shay kasta oo deegaanka dhibaato ku hayo oo uu ugu horeeyo geedka loo yaqaan garanwaagu ila dadkeed ka yibinaysaa ee aad doonaysaa inay waxan ogaadaan waa bulshadii haddii bulshadu kula qaadan weydo oo iyadu aanay u jeedin de mushkiladeeda ay leedahay marka imka halkan waxaan doonaynaa bal lixda casho ama training aan inoo ahaato ama workshop aan inoo ahaato culimadii oo dhan baa joogta waxaan inay naga dhaqaaqaan oo halkaynu joogno ka sii dhaqaajino oo ay noqoto wax wax ku oolo inoo noqoto inaga ka wasaarad ahaan waa wax inagu taagan waa runtii irbad inagu taagan weeye been iyo isu sheeg irbad inagu taagan weeye waa geedkii kala soconaaya kii kale ayaa socda
ما دام كي كره سعودو هبيني مالو سخونايو كان يعني كنا اين ما انت هينو او ودنكي كبوخو بيري نغا قبسدي داقي نغا قبسدي دوكي نغا قبسدي دوخيدي نغا قبسدي ميل ولباي نغا قبسدي يعني انو هلو ويهان حل حل كنو واق و خو كجرا شيدو او استعمال سادونتو استعمال برتي استعمال فورنوين كاسين كات كان ويني مانتا اداركيسو اي ما ركتي دوودن كودن الى غروا كما بخه meelaha degar waa ka baa caasimadu ay ka mid tahay marka waxaan ku soo gabagabeynayaa lixda casho insha Allah walaa isu duqaadan doona ee maskaxdana waa la tuujin doona biidmillaahi alkariim ilmina waa la faa'iido doona action ka halka ka soo baxaa muuxa ka inooga soo baxana waxaan doonaynaa inaynu ku shaqeyno.